مدن الجدومية مدن يا البرلمان شرفت له مركا هوري إلهي سبحانه وتعالى نقوم هذا لنا سوكا يكيني فرصدان يوقتقان يكالفردقان إلا نسقون بعدنا وحن ربا أنت أنا بركي قلين إلا نسوهم بليينو مدن قدومية مدن يال قوشي أي قارين حلقة كبدا عاكتا قلبدك وكجارين عياره دح مري دولة حبنا كا دولة فدرال كا هي قبل كبنادي ميل والبا يجوعان رجع المدق حلك كبدا عقتا ما ملكا معلمين تا حرير كا وسادة اللي يرد يسبرت كا قبل مدق تاجر ياشا رجع المدق الدل يدبد ميل بجوعا دمان وعن ربعنا سندرانو همباليو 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 تنفي شرب بي نوت هاي برتن كصاحب تنمو عياره دحمري دولة قبل إذا دلك يقول كبنادر إن يكون قول استقل مدو وعلامة هرمر نبض إذا حقل iyo in laga soo gudbay xaalado dalku ku jir jiray ama la soo maray meel kasto joogno reegal mugu joogan ambaliyadaas iyo bogaadintaas aan wadaagayna waxaan leenahay damaashaad farxad iyo reyn reyn ku soo dhaweeya xariirka kubada cagta galmudug sidoo kale waa u mahadcelinayna kooxii kale iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportigaga dawladda federaalka ah iyo dhammaan intii gacan ka geysatay habsami u socodka ciyaaraha iyo siday ku soo dhammaadeen aad iyo aad baan u amaanaynaa waxayna noo tahay sharaf guud ahaan dalka soomaaliya hambalye kadib mudane guddoomiye مدرياشا غراه وكيلة دولون ده قلب دوك وحان كو أمانينا هل كان بغادين إيو أماني كيسو جيدينينا سيدا مددي أي جيري بارلمان كان يوكوتين حوليه إي شغوي كي ووينا دولون ديسكا دولون ده قلب دوك وحاروكنا هاي بارلمان كان dowlki weena uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay aadka u badan ee ay ku shaqeynayeen ama ku shaqeynayeen hay'adaha dawladda galmudug taasoo ah saldhigga iyo salka dawladnimadu ku taagan tahay oo dhammaan dadku xam bixiyeen meel mariyeen aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh wadana gudoomiye ugu amaanaynaa sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanka geystay hadday ahayd dib u dhiska dalka doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ee mataladooda dagaalka lagula jira qawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ah inay ku shahiideen horumna halka inaan uga tacsiyeyno dhaano ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo baarlamaankii ugu shaqada badnaa ugu adkaa ee iska soo gudbiyey galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tiin waxaan leenahay mar kale mudane guddoomiye baarlamaanka iyo hoggaankiisaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa dalka u hoggaamiseen intaas kadib haddii aan warbixino yar un isdultaago guud ahaan dalka aad iyo aad bada xaaladdiisa ula socotaan u sarraysaa waxaa dhinaca amniga markaan ku hormaro waxaa socda dagaalkii aan kula jirnay kooxaha qawaarinta muddada dheer guulo badanna laga gaaray
dalka in badan oo kamid laga xoreeyay maanta dad badan oo reer galbuduga nabad xurriyad iyo xasilooni ay ku noolayaan oo qayb tiina ka qaadateen waxa halkaan runtii armaynan ka bogaadino ka amaano ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan ciidanka SNA ciidamada daraawiishta galmudug shacabka reer galmudug is abaabulay ee hubka qaatay oo isgarabsanaya goolihii waaweynaa iyo dib xoreyntii ay ka gaareen cadowga qawaarinta waa ku ammaanaynaa waa ku bogaadinaynaa intii ku shahiiday na ilaahay baa shahaadooda u aqbalay insha allahu tacaala dadkooda iyo dalkooday u dhinteen waddadii xaq ahayd bay ku baxeen adduunka laba joogeen maanta xorriyadda ay haystaan dad badan oo soomaaliyeed iyo dad badan oo reer galmudugba waxaa gacmahooda ilaahay ku sababay mujaahidiintii qaybaha kala duwan ee safafka dagaalka u galay ee ka xoreeyey qawaarijta dagaalkaasi waa socdaa baacsigoodii iyo ka xoreyntoodiina maalinba meel bay maraysaa meel fiicanna waa laga soo gaaray dhammaystir iyo gabangabayna waa u baahan yihin waxaan mar kale meel ay joogaan reer galmudug isfaraynaa inaan dhammaystirno inta yar ee ka dambaysa qawaarijta oo aan ka xorayno dalka intay uga dambeeyaan annagoo garab istaagayna qaybaha kala duwan ay ugu horeeyaan ciidamada SNA iyo daraawiishta galmudug iyo shacabka oo is-abaabulay haddana weli is-abaabuli doona insha allah oo runtii taageero iyo isgarabtaag iyo kalsooni u muujiyey ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan guud ahaan dalka amnigiisa inta kale aad iyo aad baxasilnay alxamdulilah rabbi alcaalamiin ilaahay baan uga mahadinaynaa dhacdooyin yar yar iyo waxyaaba uun dee la weynmayo laakiin waxaan leenahay galmudug maanta waxay joogtaa meel lagu farxo lagu naaloodo lagu taamo waqti dheerna la sugayay dhinaca dibudhiska iyo horumarka haddee mudda ee hawshaasi soo socotay wax badan baa noo qabsoomay in badanna gacanta lagu hayaa ilaahay fadligiis mashaariic waaweyn baa socota ood ogtihiin oo gacanta lagu hayaa markii laga yimaado intii hore nagu qabsootay iyo waqtigii aan susoo horay isula ogeyn taa dib ugu noqon maayo maantay meelaha waaweyn oo socda waxaa ka mid ah airborka caasimada oo hadda gacanta lagu hayo dekedii oo si isku tashi ah dadka reer galmudug ee sharafta badan ganacsatada reer galmudug isu taageen sharcigii iyo heshiiskii kambanigii dowladdu kula heshiisayna uu golaha wakiilada imaan doono dhowaan in soo gaari doono insha allah aadna ka guda doontaan waajibaadkiina mudane guddoomiye mudanayaal waxaan rajaynayaa inaad sharcigaasna sida muu dhaqsiyaha badan loo baaskareeyo si kambanigii iyo heshiiskii la galay oo u meel maro oo u shaqeeyo insha allah meelaha badan oo socda waxaa ka mid ah oo iyadana dhowaan insha allah gabagabood ku dhow xaruntii weyneed ee UN-ka ee laga hirgeliyey caasimadda waa badan yihiin runtii mashaariicda gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda la bilaabi doono intaba waxaa ka mid ah sida guddoomiyuba xusay dhowaan in la dhismihii uu bilaaban doono ama haddaba uu bilow yahay xaruntii baarlamaanka oo u dhisan si standard caalami ah waxqabadka guud ee dowladda iyo wuxuu u qabsoomay dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa insha allah taa ninta eriskeeda ku fogaan maayo waa horena waa loo soo bandhigay haddana waa lasoo bandhigi doonaa arrimaha dalka guud ahaan xaaladiisa
يعني نقول ناس عطان بدنا قدهم إيه بدنا يال قل مدو وهاي كم التهاي مدرسة وتشي قرنك NCC الشيء كي لجاري والدولة القلب يكون صحتها وعن كفر حسنا هاي برلمانك دولة القلب يكون وها برلمان كي يقول رجعي إيه أنسحيي الشيء كي سياسات إيه مدرسة وتشي قرنك هاي جاردي وعرجينا يا إشيس كاس أنتي قضبتي أوبا هان وحكي بدل إيه هيدا الدستور يعني دولة فرع الكهوري على أنا يجا كل واجبات كودا إشيس يدي كلا السياسة اللي لقارينا قال مدو وكل شقي نساء وكل سعر نساء وأنا هرجل نساء إن شاء الله تعالى أيضا وسك عشان نساء موقفك أي قلبك قبطه تعدي هذا دبده ذلك دبده سكاي معنا يا هرنا وعديني مركلنا وعدينينا قلبك موقف كذا وعدي هاي وحي جرب قط هاي درود فرع الكصوماليا يقول ها صوماليا وقام بتهاي إن سكر بتاعته إن يسن لا قبلين هل تاكو أم هل تلاو أو شو أدرى أو ذلك إن دبده سكاي معنا runtii meelaha qaar kood xayawaan Soomaalidu aad iyo aad ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yar yar oo lagu mashquulo lama waayo balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale midnimo wadajir ayaa lagu gudbi karaa mana maleenayo inuu jiro qof Soomaaliyeed وقف صومالي ها وقلت انا يوجد توم الحبانا اذا ايام بدنا نضلك تاسنا غير قلبي هو الريان وهو رجلين وقلت لهم بين وحن سلوك دار مينا مدن قدومية مدن ايال ما انتي هرمركا بدنا ماذا وذا جيركا iyo hormoodnimada ay haysatay galmudug inaan wada adkeyno si wada taagno anagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan iskana ilaalinno kana fojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadawga qawaarinta waska dhici karta kuwa si xun u fakaraya sida dow cadawgu noqonaya qofka maantay meeshii galbigu joogto ama meeshii ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo hor socodkaas iyo talaabada hor loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer galmudug meel ay joogaanba waxaan leenahay mudan gudoomiye mudanayaal galmudug wadadii cadayn bay cagta saartay waxaan noo ballanaa gacmaha la isqabsado horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta galbigu leedahay oo aan ka wada mir dhalino oo hore u sii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro dib u dhac iyo si xun u fakar iyo meel aan ka soo gudubnay maya ballanteennu waa inaan dalkana ka xorayna qawaarinta cadow kasta oo lidi ku ah دناها هي مصلحة الصومالية يبدأ قلبه هنا عن كهر تقنو وعن نقنو ضد كأقوى الرئية الدفاع إلهي إذنك آدي آد بأو مساتين بودنا قدوم إيا بودنا إيال مركشات بشرفت له وآد بان كهر قبقلك إيا مناسبات دان وفرح سنة يقوموا